waxaan hore uga soo hadalnay hanka qofka bilaadanka ah ee qorshihii noo socday ee aan promise gareynay insha Allah taala haddii Rabbi raali ka dhigo in aan bixin doono free seminar haddii Rabbi raali ka dhigo cashirkeenan ku aadan haddaba su'aashii ugu horeysay ee chapterkeennii hore waxay ahayd the ownership questionka maanta aan isweydiinayna intaana chapterka labaad gelina waxaa la yidhaahdaa the clarity questions in aad clear ama cadaan ama wuxuu ay ku yihiin wax cad oo aad garan karto waxa ay yihiin ee aad daba socoto ee hankaaga iyo hawshaada waxaa xun adduunka inaad daba gasho wax mugdi kaaga jiro oo aadan ogeyn adiga laftigaaga daba socda inaysan ku cadeen saddexdan su'aalood inta aanan chapterka gelinin waxay ku sahlaysaa inaad ogaato kii hore wuxuu ahaa is my dream really my dream kan waxa waaye do I really see my dream ma arkaa dreamkayga aniga ma arkaa and that's why clarity ama toosnaanta ama saxnaanta inuu qofku wax ka arko ay muhiim tahay su'aasha marka ugu horeysa waxay tahay haddii aad clarity-ga haysataa ama saas waxaa kugu cad yihiin one statement ama one word ama si yar oo fudud ma ku sharaxi kartaa waxa uu yahay hamigaaga iyo goolkaaga iyo rajada iyo hanka aad qabto adiga oo aan meelo badan taaban on lecture samaynin haddii lagu dhaho muxuu yahay hankaaga ama goolkaaga ma ku sharaxi kartaa si gaaban oo qofka aad u sheegayso uu dareemi karo number 2 at least ma haysataa waxa uu yahay what it is waxa ay tahay ma garan kartaa waxaana ka sii fiican sida loo gaarayo hawda inaad aqoon ka haysato laakiin what it is markaad magaciisa sheegto ma sii sharaxi kartaa ma explain gareyn kartaa what these things is ma sharaxi kartaa waxay tahay oo waxaan rabaa inaan ku gaaro oo waxa ay samaynaysaa saas ma explain gareyn kartaa midda ugu dambaysa do you know the future-ka uu leeyahay ama mustaqbalka uu leeyahay ama objective-ka ama waxa aad rabto sababta inaad u gaarto ama ujeedada aad ka leedahay ee biyo kaba dhibcaanka haddii marka aad saddexdaas haysato waxaa ku cad inay waxaanu adiga ku yihiin wax cad oo clear waxaan xasuustaa one of the organizationka and founderska ka markaan bilaabaynay baa waxaa la ifriisiyay in stage oo ay dad badan oo organizationka riderskiisa ka mid ahay ay rabaan inay su'aal weydiiyaan su'aasha ugu horeyso la weydiiyo waxay ahayd waxaanu waxa ay yihiin maxay tahay ma yihiin wax kugu jiray ee aan maanta kugu dhalanay dadkii ku yaqaanay wax laga weydiin karo macnaheeda clarity-ga waxa waaye haddii waxaanu wax kugu jira yihiin waxaad ku sharaxi kartaa number 1 si fudud waxaad garan kartaa waxa ay yihiin waxaad ogsoon tahay future-ka waxa wax ka bedelayso ama achievement-geeda markaad gaarto isbedelka iyo taabashada ay leedahay haddaba isweydii intaada dhihin hankaygu waa saas inaad saddexdan su'aalood meel dhigato oo aad ka jawaabto intaadan chapterka na raacin ama aadan nala soconin haddii la yiraahdo